الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد محكمة عفان كدوبة كبنادر قدوميها إيه كرسور ياشا قدوك دعودا إيه دمان كسوق إبقال ياشا يسوه جرا حفيس يدا إيه دوينها والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب الدفع قدومي وحان صوبا نغينا أما أن صوق قبقبين الناس إذا وقبقوا فبقلت من يسقال الأخير لها بقرصة نيكو xeerka ka hab ciqaab Soomaaliyeed ee daawada loo haysto ama eeda loo haysto Eedeysan Sayid Cali ee ah dilka dilka ah qodobka 434 xeerka ciqaab Soomaaliyeed waxaan ugu doonayaa maxkamadda sharafta leh waxaan rabaa inaan si kooban uga soo waramo dacwadii maanta ka dhacday ama doodii maanta meeshan ay ka soo jeediyeen anoo soo koobaya asbaab iyo in shan casho kadib gurigii la tagay halkaasna evidence-gii uu kulmay arintaasii waa arin aan sad iyo raad lahayn waxana la tagay isla habeenkii guriga ciidanka booliska Soomaaliyeed baa tagay isla markaana ka sameeyay habraacyadii uu sharci u tilmaamay waxa kale oo uu qareenku sheegay inaan la xaqiijin heerka dabka iyo nooca uu yahay iyo warbixin la xiriira midna aan la soo gudbin arintaasoo ahayd arin aan sax ahayn inuu meeshan ka sheego maxaa yeelay dukumentiga maxkamadda waxa loo ciirciiraya oo ka buuxa waxa weeye waa cadeymaha uu soo gudbiyay xafiiska xeeraan gaar ahaan qaybta la xiriirta warbixinada ay soo gudbiyeen hay-adaha caafimaadka gaar ahaan cisbitaalka caalami iyo cisbitaalka waxa leeyahay cisbitaalka madiina iyo cisbitaalka digfer ama cisbitaalka ardogan ex digfer qareenku markii uu doodayay uu ka waramayay habka uu falkaasi uu qolka ugu dhacay waxa uu sheegay qareen xalane waxa uu sheegay oo waliba uu ku nuxnuxsaday haddii dabka lagu shubay ama lagu bilbilay marxuumadda waxay ahayd inay meesheeda ku gubato oo ku shufbeesho ayay ahayd sidaasay ahayd ilaahay ma qadarin ilaahay subxaana wa tacaala baa xukuma ajasha ilaahay ma qadarin laakiin waxay u dhimatay markii ka soo baxday ayay u dhimatay meeshii laftarkeedii kuma dhiman qareenku waxa uu duray oo uu halkan ka duray dhakhtar aan xafiiska oo xafiiska hor keenay maxkamadda dhakhtarkaasoo ka shaqeynaya cisbitaalka caalami laguna magacaabo doctor ciise waxa uu sheegay inuu sheegay in 11 sano uu dhakhtar ahaa isla markaana uu sheegay markii la weydiiyey maxkamadda jaamacadda xilligu ka baxay ay noqotay 2015 waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh inaan u caddeeyo halkaas su-aashaas iyo jawaabtaas uu isu keenay qareenku ma aha arrimo iswaafaqsan su-aasha uu jawaabtaa ka bixinaya 11 sano ahna xafiiska xeraliyaha weydiiyey waxaana uu weydiiyey xirfadda caafimaadka imise sano ayaad ku dhex jirtay 11 sano ayuu ku jawaabay inuu ku dhex jiray xirfadda caafimaadka xirfadda caafimaadku macnaheedu ma aha inaad dhakhtar tahay waxaana ogsoonahay sanadka koowaad ama sanadka labaad markii la bilaabo kulliyadaha caafimaadka in cisbitaalada laga shaqeeyo laakiin aan lagu shaqeyn dhakhtar lagu shaqeeyo darajooyin ka hooseeya oo ah kaaliyaal iyo waxyaabaha la midka ama kalkaaliyaal sidoo kale waxa uu aada ugu nuxnuxsaday horena uu ugu nuxnuxsaday ugu nuxnuxsadeen qareenadu aadna loo bunguuniyey in maxkamadda horteeda la keenay caruur ka markhaanti qaaday galka maxkamaddana waa la fiirin karaa markhaantiyaashu way ka badan yihiin ilaa 6 markhaanti oo maxkamadda loo keenay laakiin caruurtu markhaantiyaan looma keenine awoodda maxkamadda lagu keenay maxkamaddaana dhegaysatay taasna waxa daliilu ah lama dhaarin nacyaduna wax su-aalaha ma weydiin maxkamaddana waxa ay ku go'aan qaadatay inay iyadu ay wareysato si ay uga hesho xaqaaiq marka caruur baa la keenay maxkamadda horteedana waa war aabeena oo aan sal iyo raad midna aan lahayn oo sax ahayn taasna qareenku waxa weeye intaasaan ugu jawaabayaa
sidoo kale markaan soo koobo qareenno badan baa saddex qareen baa way ka hadleen way taabteen laakiin waxaan rabaa inaan hal jawaab ka siiyo hal markaanti lama keenin oo ka soo wariyay luul allahu naxariistay inay sheegtay inuu gubay odag saygeedii sayid cali sidoo nagu doomiye markaanti lagu magacaabo ibraahim xasan ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay markii ugu horreysay ay u timid uu u yimid iyadoo markii gabadha faadumo ahayd ka soo baxaysa guriga intuu dul yimi buu yidhi maxaa ku helay markaasay waxay ugu jawaabtay inuu gubay sayid cali asagaana maxkamadda horteeda ka qiray kaga markhaanti kacay dhaar kadib sidoo kale marag lagu magacaabo maxamed iftiin cali oo maxkamadda horteeda dhaar kadib ay dhegaysatay dhinacyaduna ay su-aalo weydiiyeen waxa uu kaga jawaabay waxa uu sheegay maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu ku jiray qol ku dhegan oo hoteel yaroo ku dhegan ah oo dhinaca isku hayeen isla markaana uu maqlayay walaalow hay gubin sayid cali ou hay gubin meesha muslim ma joogo miyaa laa ilaha illa allah muxamed rasuulullah kadib waxa uu sheegay inuu maqlay qasabad biyaayoo la furay oo xoog loo furay kadibna waxa ugu xogtay igu xogtay buu yidhi sanqarta albaabka rajeelaha weyn intaa wixii ka dambeeyay waa yaabanaa cabaar kadib baa waxaa isoo galay urkii dabka taas waxay ku tusinaysaa markii uu gacmaha gubtay inuu qasabada isku sii furay isla markaana markhaantiyaashii banaanka joogay ee gaaska shidaalka markuu soo gadanayana arkayay ay caddeeyeen inuu marac uu baatiyo buu gacanta biyo qoyan iskaga tirtiraayey ay dhammaantoodna ay sheegeen sidaasna uu markuu gaariga uu qaadanayay ugu baxsanayay waxaan rabaa marka taasna inaan taa uga xaqiijiyo maxkamadda si ay maxkamaddu ay ugu aragto nuxurkii hore ee galdacweed ku jiray sidoo kale mudane guddoomiye waxa ay soo bandhigeen cod laga duubay aabbaha marxuumadda codka laga duubay waxaa looga duubay horta si khiyaamo ah oo aan waafaqsanayn sharciga hase yeeshee maxuu sheegay ma sheegi karaan waxa uu sheegay aabbaha marxuumadda waxa uu sheegay oo keliya oo laga fahmi karay inuu yidhi dadkaasi waxay ahaayeen ma ogeyn khilaaf ka dhex jira oo keliya taasina ma noqonayso wax ka duwan wixii maxkamadda hor yaallay ee xaqaaqda ahaa ama burinaya bal iyagay waxay ku noqonaysaa maadaamay caddayn u isticmaalayaan meeshaa nafka raadinayaan qareennadu waxay ku noqonaysaa rid qareen xalane waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegay in ay 8 casho kadib ay geeriyootay marxuumadda isla markaana wuxuu sheegay maxkamadda horteeda ka sheegay in falku uu dhacay 26-kii bishii 1aad 2024 isla markaana wuxuu sheegay inay geeriyootay 2-dii bishii 2aad 2024 imise beri baa u dhexeeyay marka laga reebo 26-kii oo habeenkaasi uu kala wareegayay intii lasii waday iyo intii emergensiga la geynayay ee 1 gaadhay marka laga reebo oo laga soo bilaabo 7-dii isla markaana la aado 2-dii bishii 2aad 2024 oo ah 6:50 ayuu yidhi dhakhtarkii warbixinta ee am ama subaxnimo waxaa u dhexeeya waa 4 beri haddii la buunbuuniyo saacadaha mataqaana lagu daro xilligii u falku dhacay arrintaas isku darkeeda iyo mataqaana farqiga u dhexeeya maalmaha u dhexeeya waa ay ka qaldan tahay qareenka waxaana rabaa inaan sidaa caddeeyo maxamed sharafteeda aan u caddeeyo nuxurka qareenka kuwaad intaasuu ahaa nuxurka qareenka labaad baan rabaa inaan soo koobo isagana waxa uu doodiisa ku bilaabay duritaan ku samaynayay eeda xafiiska hiraaliyaha guudaha qaranka inagu doomiye duritaanka waxay ahayd haddii uu rabo eeda uu doodka qabo 405 inuu ku sameeyo bay ahayd akhrintii eeda darajada koowaad ee maxkamadda gobolka banaadir qareenku ma fahmin eedu wuxuu yidhi ma ahayn in lasoo saaro qodobka 71 maxaa lasoo saari lahaa marka taytan haddii looga dhigaa ama ujeed looga dhigay eed waafaqsan qodobka 71 ee xeerka habka ciqaab soomaaliya waaba sidii la rabay weeye wax doodo halkaa ku jiraa ma jirto ayadana waxaan rabaa inaan intaa uga baxo qodobkaas qodobka labaad uu sheegayna wuxuu ahaa qodobka 70-aad ee xafiiska xeeraliya guud awoodihiisa ka hadlay oo ah gungaarku markuu soo gaaro xafiiska inuu leeyahay 3 option midkood ama 3 doorasho inuu baaraha soo baara kiiskaas ama hay-adda soo baartay inuu ku celiyo oo yidhaahdo waxaan 1, 2, 3 ka soo sax
ama uu ku go'aan qaato oo weey diyaariyo ama inta ku qancwaayo 72 waafajiyo oo galka uu sax ku xiro maba haba arin maxkamada raxfaanka halkan marka la marayo ay doodi ka taagantay ma wuxuu leeyahay maxaad ugu qancadeen 72 oo aad ugu qancin weydeen 72 arintaasii waxaan rabaa iyadana intaa inaan uga baxo wuxuu soo qaatay qodobka 91 faqradiisa koowaad xarafkiisa a oo uu ka dhigay in loo gafay mowduuc uu qareenku sheegayna maba ka hadlayso waxay ka hadlaysaa ka qaybgalka dacwadaha ee xeerlaan waa khaarij almowduuc weeye ma rabo inaan kusii dheeraado wuxuu aada uga hadlay laba kelmadood oo ah ku bilbilid iyo ku shubid ama ku daadin waxaan ugu doomiyey labadaa kelmadood muhiimaduhu maaha inaan mustalaxaad aan ka hadlayno laakiin waxaan ka hadlaynaa waa ficil la sameeyey ficilka la sameeyeyna qofka haddii saa lagu shubo lagu bilbil yacni qayb xagga laga shubo qayb xagga laga shubo qayb xagga laga shubo haddii inta xagga laga shubo jirka wada gaaro wax macno ah oo nuxur ah oo ay soo kordhinayso haba yaraatay ma jirto waana laba kelmadood oo isku macno ah haddii aan marna iri ku bilbilay marna aan iri ku shubay ama ku daadiyey nuxurka ama ujeedka waxa weeye inuu isticmaalay shidaalkaas iyada korkeedana uu ku shushubay ama uu ku bilbilay sidaasna uu dabka ugu qabadsiiyey ee uusan uga harin mu ahayd fayd sidoo kale waxa uu sheegay khabiir buu aada uga hadlay khabiir maxkamadda awoodaha maxkamadda ka mid ah haddii ay u aragto inay muhiim tahay maxkamaddu iyadaaba mataqaanaa awooddeeda isticmaal lahayd waxyaabaha cajiibka qareenka waxa uu sheegay ama difaacu waxay sheegeen in sababta dilku u dhacay ay ahayd inay maxkamaddu ay kusii jeclaato eedaysana waxa uu sheegay waxay ahayd maadaama uu nin dhallinyaraada 20 uu ahaa dabcan de'diisana been buu ka sheegay 20 ma aha ama si saxa uga sheegin laakiin mudan ugu doomiye wuxuu yidhi sababta uu u gubay waxay ahayd inay ku jeclaato waa arrin cajiiba weeye dabcan waa asbaab isagu u arkay markaas inay tahay asbaab jirta taa hadda anintaa uga soo gudbo waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo doodii ugu dambaysay ee qareenadu soo gudbiyeen oo ku saabsan shareecada islaamka iyo waxay ka qabtay marka koowaad markii horena waa baraarujiyey ama doodii horena waa baraarujiyey mudan ugu doomiyey maxkamaddana waa la wadaagay waxaan hortaaganahay ama aanu ka shaqaynayno ma jiro qof wax shareecada islaamka khilaafsan ka shaqaynayo waxaan aaminsannahay maxkamadda iyo garsoorayaashu inay ku shaqaynayaan in shareecada islaamka kitaabka alle axaadiista nebiga muxuu ahaytay qiyaaska muxuu ahaytay yacni masaadir shareeca alislaamiya inay ku shaqaynayo annagoo og in xeerarka aan isticmaalayno iyo brosijarada aan isticmaalayno brosijaraduna ay yihiin habraacyo lagu nidaaminayo oo aysan ka hor imanayn shareecada islaamka isla markaana shareecada islaamku ay arkaanta falka dilka ah ay uga dhigayso saddexda qodob ee xeerkan inuu ku yaalla ee ah inuu yahay qofku an yakuuna alqatiilu aadamiyan macsuumu dam yacni qof kala dilay la dilay inuu yahay qof aadamiya horta bini aadam ama noole bini aadam inuu yahay inuu macsuum yahay oo qofkaas inuusan xaq ugu lahayn inuu dilo ama qisaasa ahaato ama si kale ha ahaato sidoo kaleeto in ficilkiisii ay ka dhalatay iyo inuu ku talagalay inuu dilo midna caliy inuu qofkan uu dilo intaasi waa inta fiqiga ay isku raacsan yihiin madaahib alarbaca oo mataqaanaa nuxurkooda arkaanta ay tahay in laga helo qofka si loo yiraahdo wuxuu u geystay fal dil ah sidaas daraaddeed waxaan rabaa qaraa'inta iyo maqaantiyaasha iyo habraacyada kullu waa wax waafaqsan shareecada islaamka oo ay tahay in la raaco waxa ay sheegeen in ay tahay in la helo shaahidi cadl ama iqraar la helo saddexda rugni ee ka mid ah laba ka mid ah iqraarku ku yahay oo maba wax doodaba kama wataagin waa inuu ficil sameeyey ficilkiina waa inay natiijo ka dhalatay oo ay maxkamaddii ku dhimatay dooda marka ay gafeen qareenadu waxay ahayd inay ka hadlaan ama ay nuxurkooda ay saaraan ku talagalka faldembiyeedka ama qastal janaa'iga waxa loo yaqaano kutalagalkaas waxaan sheegnay markhaantiyaal aan hore usoo sheegay oo laba ah
waxaan sheegnay qaraa'in aan sharixi doono mid aan u dul istaagi doono gabagabadayda iyo adilo muujinaysa qaraa'inta inay tahay in la isticmaalo waxyaabaha badan waxyaaba muujinaya shareecada islaamka qaraa'inta waa horeyba loo isticmaalay waa la isticmaalay oo waxa weeye waa wax kutubta ku yaalla waana gudoomiye xadanta sharafta leh waxaa jira haddaan u laabto kitaabkeena qur-aanka ah ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala qisadii nebi yuusuf iyo walaalihiis oo kaleeto markii nabiyullaahi yacquub aayadda qur-aan washahida shaahid waxa ay leedahay wajaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawalat lakum anfusakum amra fasabrun jamiilu wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun waxa ay kutubta fiqiga ama tafsiirku u sheegayaa in uu nebi yacquub uu ku qanci waayey kadib markii uu arkay qamiiskii nebi yuusuf oo dhiig leh laakiin aan meelna ka jirin taas qarinahaas waxay kutusinaysaa marka waxay ku tusinaysaa uu ku qanci waayey dood buuna ka keenay waana u sheegay in arrintaasi isa saxahay inuu isaan ay noqon lahayd marka waxay kutusinaysaa qarinadu inay tahay wax xoog weyn sidoo kaleeto sa nebi yuusuf markii la marsabidanayey washahida shaahidun min ahliha in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fasadaqat wahuwa min alkaadibiin wain kaana qamiisuhu qudda min duburin fakadabat wahuwa min asaadiqiin yacni waxaa ma oran ilmaha ama qofka hadlaya ama ilmaha yarkaa hadlaya muusan oran hebel baa gardaran ama heblaa gardaran wuxuu yidhi qarino ayuu soo bandhigay oo wuxuu sheegay haddii qamiiska uu gadaalka ka jeexan yahayna ayadaa khaldan haddii uu hore ka jeexan yahayna asagaa khaldan saa daraaddeed qaraa'intu waa wax shareecadeena islaamku ay qabto oo xoog leh kutubta fuqulmanhaajkuna uu ka hadlayo waa kusoo khatimayaa mudan gudoon kusoo khatimi doonaa laakiin jamhuur ulculamaa waxay xoojinayaan qaraa'inta haddii wax lagu kabo inay xoog yihiin ama ay yihiin wax wax lagu dhisi karo tiirka kutalagalka haddii aan u laabto xeerka ma jiraa kutalagal dhacay marka loo noqdo dhacdadan falkana waxaan khilaaf ku jirin in eedaysanuhu uu yimi habeenkii qiyaastii 9 habeennimo iyo daqiiqado ama 9 iyo barkii wax yar markuu joogana ama 20 qiyaastii ahna uu falkan geystay taas waxay kutusinaysaa inuu ahaa fal qorsho ah oo diyaarsan oo lagu soo maleegay lagana tarjumayo ama laga dheehanayo inuu jiray kutalagal xilligaas inuu muran dhex maray dagaal yani ay murmeen oo meeshii dagaal ka dhacay colaad ka dhacday colaadaas isagoo qaadayna intuu baxay uu aaday kaalinta shidaalka shidaalkii soo qaatay gurigiina saa ku gubay marxuumadii meeshay joogtay ku gubay ayadiina isaa ku dhumaatay dabkii uu ku shubay darteeda eedaysanuhu waxa uu ku talagalay si waafaqsan qodobka 434 xeerka ciqaab soomaaliyeed inuu marxuumadda dilo si bareer ah haddaba si loo xaqiijiyo tiirka dilka dilku uu ku dhisan yahay ayaa ah inay jiraan ficillo kutalagal ah oo ay ka dhalanayaan in tallaabooyin la qaaday ama tallaabooyin la qaaday tiirka kutalagalka ah ayaa cad sababtoo ah waxaa dhex maray muran iyo gacanka hadal isaga oo ka jawaabaya ayuu go-aansaday inuu shidaal doonto kadibna marxuumadda gubo tallaabooyinka uu qaaday oo aan hore usoo sharaxnay waqtiyo badan oo kala duwan aan soo sharaxnay waxa ay muujinayaan inuu qorsheeyey kuna talagalay inuu falka dilka aageyso sida ku cad qodobka 23 faqradiisa 1aad xarafkiisa a waxa uu doonayey isla markaana dhammaan tallaabooyinkaas uu juhdiga u gelinayay ama ugu bixinayay inuu gaaro natiijada dilka ah waxaana caddaynaya qodobada aan soo sheegay sidoo kale waxa ay waafaqsan yihiin afcaasha uu sameeyey eedaysanuhu muujinaya tiirka kutalagalka iyo rabitaankiisa sida uu muujinayo qodobka 23 faqradiisa 1aad iyo 2aad ee xeerka qodobka 24 faqradiisa 1aad iyo 2aad
xeer ka ciqaab Soomaali ee tilmaamaya tiirka maskaxeed ama psychological element hadii la helana ay noqonayso ku talagal faldambiyadkaas in lagu talagalay waxa cadeynaya in eedaysanuhu qorsheeyay kiiskan difaaciisana uu ka been sheegayo maadaama uu iska hor imanayo mar walba waxaana qareenada difaaca ay la'yihiin su'aalaha ama ka jawaabista waxyaabaha soo socda oo muujinaya falkaasi inuu ahaa fal ku talagal ah uu isla eedaysanuhu uu rabay inuu maxkamadda dilo adduunkana uu ku gubo waxa uu sheegay eedaysanuhu markii la weydiiyey laba jeer oo kala duwan habka uu u gubatay labada jeer waxa uu kala sheegay mar wuxuu sheegay inuu qolka ugu galay gudaha oo qolka oo aada u gubanayo intuu gudaha u galay uu soo jiiday ilaa uu deerka feerana uu soo jiidayay ayuu sheegay mar labaadoo la weydiiyey su'aashaasna wuxuu ku jawaabay in uu gacanta soo qabtay iyadoo oo soconaysa oo lugeynaysa uu soo kaxeeyey isla markaana uu deerka keenay sidaana ku fariisiyey arrintaas waxay muujinaysaa iska horimaadka eedaysanuhu in uusan waxba badbaadin bal uu ku talagalay inuu ku dilo meeshana ku cabriyo qolka yar ee istoorka ah waxyaabaha ka mid a waxa ka mid ah qolka yar ee istoorka ah wuxuu uga bilaabay haddii uusan doonayn inuu gubo marxuumadda waxba kama jiraan arrintaas uu ku doodaayo waxa uu sheegay inuusan waxba kala ogeyn markii uu galayay guriga soo galay sitaalka soo qaadanaya haddana wuxuu sheegay markii qolka jiifka galay inuu baarbaarinayo ay dhikaaradiisa iyo dukubuntigiisa muhiimka u ah taasi waxay ku tusinaysaa inuu miir qabay haddiiba uu mataqaanaa yacni inuu miir qab ku gubay marxuumadda ayay muujinaysaa qareennadu waxay sheegeen in ama dhakhtarkii hadda la wareysanayay wuxuu sheegay eedaysanaha marxuumaddaan leeyahay marxuumadda inay ka bid qabtay lugaha ugu hooseeya ee cagaha ah ee canqawga inta ka hooseysa ah isla markaana uu saaraa cilaan u saarnaa lugaha u saaraa taasi waxay ku tusinaysaa in qol la soo gubay aysan lugaheeda ku gelin ee iyadoo jiifta shidaal lagu shubay oo lagu gubay isla markaana haddii qofka qol gubanaya u galo dabeecada waa la garanayaa meesha uu ka bilaabayo dabka waxa weeye waa lugaha weeye nagu doomiye maxamada sharafta leh haddii uu rabay inuu badbaadiyo wuxuu ugu badbaadin waayey gaarigiisii maadaama uu diyaar ku ahaa banaan faafka hore ee geerasha sidaan hore u sheegnayna gurigu gashan jiray gaariga habeenka ma gasha maadaama uu ku talagal ahaa marka falkan inuu u geysto ma doonayn inuu badbaadiyo marxuumadda markii uu ka hadlayey badbaadada aan xaqiiqada ku salaysnayn waxa uu sheegay inuu soo jiiday ilaa deerka marna waxa uu sheegay dabcan qodobkana ku sheegay in uu mataqaanaa ay lugaheeda ku soo baxday oo ay ugu timid haddii uu doonayo marka inuu badbaadiyo eedaysanuhu waxa uu sheegay in qolka yar oo gubanaya gabadhuna ay dhex galgalanayso uu dhex galay haddiiba uu dhex galay markaa oo uu qolka dhex galay muxuu uga guban waayey meel aan ahayn faraha afkooda hore iyo sanka afkiisa hore ama halkaa hore ee uu uga guban waayey waa la yaqaanaa dhabarka maadaama uu qolka uu dhan u gubanayey sida uu sheegay meesha ku sheegay gabadhuna dhex galgalanaysa maxaa keenay markaa inuu waxay ku tusinaysaa dhacdada bilowgeedii horeeto inay soo gaareen dhaawacyada yareerka ay ka muuqda waxa uu sheegay oo aan rabaa maxkamadda sharaftale inaan horteeda aan ka caddeeyo in eedaysanaha markii uu saa u soo baxayba ay ehelada gabadhu ama marxuumaddu ay ku soo yaaceen oo ay dhaheen qabta qabta ehelada marxuumaddu ma waxay ogaayeen in uu sayid cali dili doono gabadhooda oo waxay ugu diyaarsanayeen afaafka hore ee guriga waa su-aal la isweydiin karo hase yeeshee haddiiba ay jiraan oo ay sidaa uga naxayaan oo ay gaarsiisan tahay heerka caadifadeed ee dadka uu sheegay ay u qabaan marxuumadda maxay u badbaadin waayeen oo ay u badbaadiyeen dad idariska ah sow dadka uu sheegaayo
وعادفتهم إيجار سنتها يا ما هيرك إلغيرون يعني إيجار سنتها إني أستجب بعض صدانا ما أي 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 ويران سو ما هين إني بتباريان مرحومة دا أو إيجارك وقاضان أما أي وقاضان وسبتال جيا مرحومة دا واحد قاضي سيدي محكمة دا هرتدى عن كيني ده تدرس كأها ويعاوني ضد مش جوري سيدان وسبتال لو جيا مركا كذبنا لو جبي هلاذي مرحومة دا حديبة إذا كان سجران محي سيد علي وهرة بعد سنة واحد أقنا هاي حديبة حتى جاري وتجاري بقبسن كران تشيك بوينتين اللي يدير كران فريمو أرين تعزم عقب سنة ساعين تهاي إنه سنكرر شيء جين دعوة ذاك اللي عطي جورجاس وإذا سنو حقيقة ذاك اللي حنا هاي يا قرين لهم واحد كلا ربعين أنا ما شرفت الآن لو ذا dhaqtarkii hore ee cusbitaalka caalamiga ah wuxuu sheegay xisaabaadka lagu xisaabiyo gubashada jirka bini'aadamka inuu sheegay inay ahayd 89 boqolkii dhaqtarkii ka dambeeyayna waxa uu sheegay oo maanta maxkamaddu ay u yartay in 90 boqolkiiba ay ahayd arintaas waxay tahay arrin iswaafaqaysa fatrada u dhaxaysana waxa kordhi kara percentage 1% waa in macquula waxa kordhi kara gudniinka maadaama uu gudniinku uu sii سيفيداي arimaha soo dhan waxay muujinayaan in eedaysanuhu u geystay fal dil ah oo kas ah oo ku tala galay oo qorsheeyay oo uma taqaana uu rabay inuu maxkamadda ku seediyo adoon أنا أقول لهم يا محمد شرفت له. أنا أقول إن الجيران لما أنا عدي مهاز أنا أقول محمد هو رنا هرك يعني مكان تيار كما ركعية محكمة دنيا أي حق يجسي دعوة ولا يسكون تولك ها يسيد أوه. أنا أقول ضبط إنه يهاي وحيابها هلست أه وحيابها هلست أه خطرت كوك يعني كرا جيرك بين آدم كه يلو الأب يهاي إن أنا سنه كل دو دايو إنه قل سوق بي لما قلوا كرتوا ألعاب كتب حنا وربينا جبوا طبعا لما تقول يا جير كاي حرنا مدن لما تقول يا حرنا أي أنا سنه عرفت كجيران تمنجر كجوي لحد أه عقل جسليم كابا بكتير دايو إنه جبوا قرشي سوق أها إنه جبوا جيف كي وسوق هو يناي وسحناي قرشو أها ما دام محمد هرتز ذلك الشيء فلك سامي وشدال كسوق تو إني تهاي حناقي وكحناقي مرنكي يسقبسكي دحمر لبضل إذا سنها قريبا نغسو شرحي وحا وقاقو بحصدي وقاقو بحصدي متقانا ديقان في بقاقو بحصدي ونسيار قبل وعلى سواقبتي سلاسان الشرق الوكيد مركا وحا ربعينا من حمود الشرفت الآن لو داقو مرحومة دا والد كيد هي أهل كيدا هي كله محكمة هرنا وانوسو قد بيني محكمة هرتوين نجد جديد محكمة دمنا وانوسو شيخني وان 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 لسه قسوا قد بيني لكن وحيقولي هن حقيقة وحن أي شيء يعني إنه صوب عيسى علي إسلام كان أستغفر الله تكفي سنو شيخي إسلام كان وكل يدارين تحصل لجح ليه سهو سانو حلينا متقنا شيطان بايقاطي أرين تحصل موجين إسا إن إرسانه وقسي كسر ugu jiray maxkamadda ugu dambeyntii maxkamadda sharafta leh ee rafaanka gobolka banaadir maadaama uu ilaahay subxaana wa tacaala yiri maadaama aanu cadeynay cadeymaha halka tiir ee la isku hayay ilaahayna subxaana wa tacaala uu yiri walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi la'allakum tattaquun oo qofkii qof dilah uu ku faral yeelay ama uu jideeyay إن لدلو حدي أنا عفين وليدم ما دام يسمو لي وليدم كنا عفينا وعن محكمة الشرفة لك عصنا يا أنا أقول الله يا مجا عفيس كهرا لي جودة قرنك لما كان الدعوة ده كم تلاية إن محكمة ده عفان كقبل كبنادر أي دو حكم كمحكمة ده قبل كبنادر إلا مركيسو يا هاي بقول فرتني تدبر لوقف لواتني أفر بقى حديثنا تهاي بقول سلاش لوقف لواتني أفر أسوأ بحيل لحدي بشي سدح الله وكل الله تاني أفر
كان صوب هاي محمد قبل كبنادر وحا عصرنا إن إذي السنة السيد علي معلن داود إيه محمد وكبت كنت قلت وغشاء وآه قصاصة مرحوم مدلول عبد العزيز ونلشك قبي محمد وماسيته